xisbiga muxaafidka ee kulmiyay taageerayaashiisa ayaa maalintii shanaad ee ololaha xisbigooda magaalada madaxda gobolka Sanaaga ceergaabo ku soo bandhigay awoodda taageeray ku dhex leeyihiin bulshada degmadaasi waxana taageerayaashan subaxnimadii hore saaka socod iyo gaadiid ku soo mareen wadooyinka magaalada ceergaabo iyagoo aakhirkiina isugu biyo shubtay beerta xurriyadda magaaladaasi waxana taageerayaashan isu soo baxooda kala qayb galay wasiirka dawladda wasaaradda ganacsiga Soomaaliland barasaabka gobolka Sanaaga guddida kampeynka xisbiga kulmiya siyaasiyiin xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale maalintii dhaweyn ee xisbiga wadan halka ka hadlayay ayaa mudanaan saaxiibnahay oo golaha deegaanka la isku nahay in badanna ahaa xisbiga kulmiye ayaa halka ka hadlay mudanuhu wuxuu sheegay inay kulmiye qabsadeen wuxuu ku sheegay miyuu kulmiye mudanaa laftiisa iyo xirsiba maanta laga bilaabo waa miyuu wadani wey annagu waanu ihaalinaynaa horena waa nalo ku yidiinay maantana diyaar baanu nahay 84 baa nala kaga helay 84kii oo siday saaxiibna la ogaa muuse waa kii taliyay yidhi dalka burburin maydaale la isgaranaynaa dhammaan waxaan leeyahay taageerayaasha war codkeenna soo kulmiyo ma hayno codkeenna soo kulmiyo ma aha soo muuse bixi dooran mayno cadaynaya kulmiye taageeradiisu waa kuwaas maaha reer kulmiye dad soo sawira dad caabudaya diinta buudhiisamka oo ka dhiga taageere oo social media ku soo daadiya waan ku sii socon doonaa guushoorteenna ka muuqataa waynu guuleysanaynaa ceergaabo waa 104 goob odayneed ninkii laga waayo iyo xisbigii laga waayo waynu arki doonaa ballanteennu waa 13-ka bisha halkaasaynu isku arki doonaa halkaasaa lagu kala bixi doonaa waan salaamayaa walaalayaa guuleysta kulmiya xaggoodaiyo gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida kampeynka xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaaga xildhibaan Ibraahim Caraale Ruush barasaabka gobolka Sanaaga Axmed Cabdi Falay iyo weliba sidoo kale wasiirka dawladda wasaaradda ganacsiga Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo raaliyadii ay soo dhammaanayaan oo ay gabagaba yihiin oo laba keliya ay ka hadheen sida caadada ah warqadda codaynta ee lagu codaynayo xisbiga kulmiye dhexdu ku jira wuxuudna way ka saraysaa wadayna waa ka hooseeya halkaa dhexe ayaa calaamada la hubsanaysaan halkaa dhexe ee muuse biixi ama kulmiye hortiisa ayaa calaamadii loo isku tallaaba ama saxa aa ku dhufanaysaan si aanay idinka khaldamin taa iyadana ka maqani ka joogaha gaadhsiiyo waxqabadka xagga diinta culimada iyo inta diinta jecel dhammaanteenba waxaynu nahay xisbigii diinta sare u qaaday ee Soomaaliland ee ugu horreeyey baynaa idaacadda qur-aanka ah qur-aankuu ka baxayna iyo wacdigu la keenay waxaan tan weynaa reer ceergaabada u sheegayaa maadaama aynu nahay gobolkii khayraadka iyo gobolkii nimcada qulumteennuna inay noqoto dadkii abaalkii noo gelay celiya abaal baa laynagu leeyahay godoonkii baa laynaga saaray kulmiye waxbuu ina geliyay soomaaha iyo reer soomaaliland rudheer ma dooranayaan waxay dooranayaan xisbi la tijaabiyey waxay dooranayaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergaabo